أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأمرك يمانتا صبح يا هبين كان سوكل جلسي دتك أي دبده الجوجا وركي أقرا لكن لايف كان وأكد وين هاي لايف في هوري ومد دق دق وين ومد دق دق لما مد الصومال وشيقة وأريم السكر أعوذت arimo soo kordhay aawadeed ayaan u soo galay leefkan u soo galay dhammaan ummadda soomaali meel kastaa joogtaan waxaan leeyahay duhur wanaagsan xilligan ma la iga baran inaan leef soo galo waayo waxaan ku salayn jiray leefka anigu u danaynaya dadka soomaaliyeed ee dibadaha jooga subaxa alasiidina qaar baa soo jeeda oo ay u tahay maalin iyo habeenkiiyo badanna soo wada jeeda marka sidaas ku salayn jiray laakiin hadda waa arrin degdega waayo oo aan rabo halka inaan ka sheego. Alxamdulilah ilaahay baa mahad u sugnaatay waan islaamaya dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayar oo meel kastaad joogtaan. Waxaan rabay maanta shacabka soomaaliyeed inaan la wadaago oo aad barataan aqliyadda iyo nacasnimada iyo doqonnimada dadka qaarkiis ay ku dhaqmayaan oo ismooda inay siyaasad iyo garasho ay ka tahay. Laakiin waxaan rabaa inaan dareensiiyo inaan ognahay ummadda Soomaalida ay og yihiin. Qodobkood wuxuu yahay waxaan ogsoonnahay in Professor Cabdiwahaab iyo Faarax Macalin Roble uu ku bixiyey in la dilo la shirqoolo $300,000 isla markaas qoladii la soo adeegsaday in ay qabteen Professor Cabdiwahaab laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey. Xaqiiqada dhabtana la soo ogaaday in arintaas uu ka dambeeyey Roble $300,000 uu ku baxshay xafiiskiisa lacag ka soo baxday. Xagga iyodhig waxaan ogsoonnahay in Fahad Yaasiin isagoo la yidhi Muqdisho soo gal dacwaa kuu taalla ee soo baxay si uu u garbaxo oo dacwada laga mataqaanaa loogu yeeray uga garbaxo, waxaan ogsoonnahay in amnigiisi qalqal la geliyey, lagu xanibay Jabuuti, la rabay in laga afduubto Imaaraadka la geeyo, sida wariyihii Sacuudiga ahaa in la jarjaro la rabay, laakiin Ilaahay amarkiis kuma dhicin. Arintaas iyada ah waa laga hortagay, falkaasna waa la fashiliyey. Intaasoo dhan waxaa ka shaqeynaya Roble Bahare iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo markaas wasiirka amniga ahaa, warqadaasna qoray asaga xafiiskiisa ee ka soo baxday. Wiilashaas minna abgaalka ah, minna abagir sacadka ah, markay falkaas ay sameeyayeen dadkoodu raalli ka ahaayeen, dadka ehelka ay ka dhasheen geeddu moogtahay magaca hawi waa batay, hawi dad badan waxba dhibaato geysanaa jira, marka lagu maxaafsado lama rabo. Waxaa la rabaa qofka dembiga galay in la sheego, la yidhaahdo waa reer hebel, waa reer hebel, waa in runta la sheegaa. In runta la sheega hawiye baad cadaba waa hawiye, shiqal waa hawiye, waxa mataqaa lagu maxafsahayo xawaalna waa hawiye, munusada waa hawiye, shiqoolna kama qeyb galay, dhibaatana ma